السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تقول حولان يوتيوب شانل كان أمان جرافيكيس وحيدي رجلين العافي ماد قبطان وقت والبايدي تاي قبل بعد كسو غنتيين سيدة تملكة كسو عرقتين با كانوا عشر كيني سديداد ميكروسوفت وورد هروا حان سوق قادنا يتضب عشر هدي با أنا دهورا أصوى عرق عشر داسي وحان كوغلتان لها إنا دستور لغي سيدة تضبادي عشر سيدة عشر كان كهوريي سيادو فهندو إن شاء الله تعالى ما موضوعنا بعشر كنا سيدات مايكروسوفت وورد وحنا كوكا دونا سيدا يعني تاملاتس تشارهانو كلاميكا تاملاتس ملو اديك سنكرا تاملاتس ملو كلية حويان سي في ديارسن او ديزاين كروح بدل لي وحنا لقى بدل كرا كفر بيجس ديارسن سيرتيفيكات ديارسن وحاصل دمو حلويا كانا تاملاتس هذا بس يا تاملاتس كان ما تو برونو وغورين مركز سيدا وورد كوسو بحو وحتى دون تا فايل كدبنا ان waxaan ka xulan doonaa new een waana wajahada ugu horeysa marka koobaad baa kugu soo qaabili doono halkan waxaan ugu diyaarsan waa resume ko waa resume modern resume yani resume ka xulay qana waa cv laakin magaca international ka ay cv loo yaqaan waa resume okay okay halkan waxaan ugu yaala wad aragta waa calendar calendar baa wax ka bedeli karna wax kasta yani waxyaabaynu baahanahay aan ka dirigidana halkan waa cover letterki halkan sidoo kale waxay noo yaala een isagana waa een waxyaabihii cover letterki la mid ka ah brochure hudheeladii iyo waxyaabihii designka waa brochureaha kan ugu diyaarsan waxaan ugu diyaarsan waa aragta certificate isbaalkan noo yaala shahaadooyin يعني halkan waxa ku jira time lapse fara badan waana si baari karta oo halkan baad ku qori doonta waxaad u baahan tahay waxaad u baahan tahay halkan baad iska qori karta okay marka kulay in khadkaaga yar culus laakiin halkan baad ka baarisa waxa la waxaad u baahan tahay okay okay marka imika waxa rabna maanta inaannu qaadano yaani aynu barano oo aynu sameeyno waxa loo yaqaan resume marka resume ka xubin waa cv ayan qaadan doona laakiin insha Allah asir keenna saayn sidii maanta waxaan ku qaadan doona waxa loo yaqaan certificate certificate diyaarsan sidee baa lagu sameyn kara okay waa isla eeg doona marka aad click siiso halkan buu ku soo saari doona su'aalaha kan imika shahaadada rabaan aan click siiyo wuxuu igu oran doona create marka ilaado download yar buu sameyn doona oo internetka ku xiran tahay marka buu download gareyn doona kadibna shahaadada quruxda badan leh ayaa ku soo bixi doonta oo waad aragtaa create waxaan nidoon halkan bay tagnay oo fayl baan tagnay kadibna waxaan ka tagnay new halkaas aan ka soo qaadanay waa shahaadeer oo degdeg oo qurux badan oo abaalmarina waad aragtaa su'aalaha kale halkan sare waxaad ku qori kartaa ba imika dabcan and okay and okay shahaada sharaf aan iskaga qoran karnaa waa very simple shahaada sharaf markaan ku qorno waynu highlight gareysanayna kadib markaan intaas highlight gareysano halkan waxaan ku qori doonaa yacni farta magaceeda loo yaqaan only and english only english wata taasan dooran doona okay only english waa fartan ugu fiican ee lagu sameeyo certificate ka okay wata midabkeedana halkan baan ka dooran doona sidii caadiga ahayd qaybtan tagas color ka loo yaqaan waxaan ka dhigi doonaa midabkeeda midabka ku soo baxaya marka midabka ku soo baxaya hadda waa blue gaas aan ka dhiganayna oo sababtoo ah yani background kan frame kan yara baa blue yara eg okay halkan magaca waxaan ka dhigi doonaa tusaale ahaan oo kale ان حسن اوكي علي عمر انت هسه كدغي دونا وين هايلايت غرين دونا marka magaca kadibna waan yareyn doona halkan baan ka yareyna okay kadib magaca farta may soo furan doona farta waxa ka dhigi doona magaca red may ka dhigi doona bacsan okay qaybtani waa certificate qaybtan kala magac kan iska qoran karna ambadas yani shahaada muxuu ku mutaystay marka aanu aragnay okay marka aanu aragnay dadaal kiisa okay markaan aragnay dadaalkiisa dheeraadka ah okay aan iska qori karnaa halkana de waa tagasti kale isaguna abaalmarna cidii siisay maamulka okay sidaas aan isku qoran karnaa okay oo maamulka xafiiska shaqada yani de waa qoraal aan jirin meeskeeda qorana si aad yani aad u fahantid inaan wax sameysan kareyno kadibna intana waan highlight gareysan doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa far gaara oo waxaan ka dhigi doonaa yani green me ka dhigi doonaa okay okay halkan waxaad aragtaa halkan waxaan ku qori karnaaba saxiix ah waxaan la dhigayaa halkan date ki baa iska qoranaysa oo date ki ayaa iska qoran kartaa okay marka halkan waxaad ku qori doontaa date ki baad ka qoran doontaa halkan sare oo hadhow marka shahaadi la daabaco ayaa date ki ku qoraysa halkan qalin baad ku saxaysaa
اوكي هل كان سرنا لوغا سوغا شنكرت سالانا كرا هنتيجيا انسرتي من تيجي دونا كدي انسرتي مركان توغا بيكتر باكاسي فلان دونا بيكتر مركان كاسي عشا بيكترنا وحي جن دونا كمبيوتر كيغا ديسكو توب من سكتيجي وحن حلان دونا ماشا يتالو لوغا ديدو مركا كل دي لوغا يدونا كان هل كان يتالو لوغا يدو ينبر هالسنة يا برتان لوغوين كيغا عندكتو اوكي ان لوغا مسكا سوغا دونا مركا انسرتي مركورنا يا هل كان مركا لايكينو een waxa aragtaa page kaloo sameeyay imika page labaad buu sameeyay wada aragtaa hadaba page labaad uu baahni si aan looga eedo imika hadan move gareeyo ma maamuli karayo oo yaani move kuma sameyn karayo oo loogadeeda mar badhin ama geysan karayo hadaba si aan loogadeeda maamusho waxaan sameyn doonaa wax loo yaqaan web tags oo halka ay arban soo furi doona amba right click baan koran doonaa kadibna waxaan ka xulan doonaa halka ay ka qoran tahay web tags okay imika waxa aragtaa in loogadeedi aan maamulan karayo oo meesha rabo oo aan u geey aan geysan karayo wada aragtaa ma filaya ماشي روايان جيسن كرا لوغا يدي اوكي طبعا كربانو قاية دون إلا ميلا هاسن كا ديگي دون اوكي هل كاسن لوغا يدي ديگي اوكي وان يرين دون امر كاي سبيس كا اي كفر يسان ساسدو ويرا دو وان يرين دون لوغا يدي كدبنا هل كان كربانو اوغا دي دون إلا ان كا جارو اوكي إلا هل كان ان كا جارو اوكي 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 ميلا هاسن كا ديگن دون امر كا كونا هاسن كا ديگ دون okay okay error ka jira waxa weeyaan wax kala ma aha waxay ahayd inaan ku furano yaani aan ku tusan ku fahansiyo aan delete iska jiraado waxaan furan doonaa insert ma tagi doonaa kadibna waxaan furan doonaa header header marka aan furto okay header baan furan doonaa header marka aan furto hadda background kii baa baxaya waa labada khalada dadkii badankeena u sameeyaan hadda header sameysatid waxa baxaya background kii marka hadaba header ka isagana uma baahnin oo hadii aan header sameysano background ka quruxda badnaa ayaa inaga baxaya oo frame key yani ayaa inaga baxaya marka uma baahni isaga waxaan u baahanahay oo kaliya ta waxa weeyaan inaan muxuu hayay aanu sameysano oo muxuu aha alaam sala alaa muhammad inaan loogada soo gashano baahna loogana weyn yareysanayna marka waxa la qaatay labadana loogana inagu nidaamsano sababta idii tusayaan ku leeyahay header waxaan soo furanay ardada qaar baa ku fikiri doonaan in hadii uu shaqeeyo ida loogada in dib loo soo gashan header loo sameeysto yaani halka loogada la soo gashado hadaba si yaro fudud baan sameyn doonaa okay marka hore waxaan sameysan doonaa tagaska qoraalka intaan doorano shahaado sharaf waxaan tagi doonaa inserti kadibna sawirkii aan hadda soo qaadan doonaa sidan ku sameeyayna markaas uu fiirso okay كدبنا سيدي عادي هيك رايت كلي كدبنا وحن تجد دونا تجس كدبنا وحن دورن دونا ويب تجس وان يرين دونا مركا لوجا اد بون يرين دونا اوكي ميرا حسن كدجي اوكي انا حسن مركا كدجي لوجا دينا اوكي هل كمان دجي دونا اوكي اوكي انت حسن مركا عند سمايو وفيرسو اوكي ولبعتنا الى ميرا هاي يدك عفوا عفوا اوكي okay imika harta loogada inaas waxa harta loogada imika xarumaan in kala koobiyeysano imika waxay noo dooran loogadii loogadii waan yareynay hadaba si loogada aanu kala koobiyeysano control iyo alt ayuu bal qabanaya kadibna waan soo jiidaya automatically waxa arki doonta loogadii inaan kala koobiyeystay oo labada aan galba ka dhigi doona loogadeedii okay very simple halkaas yar bay loogadii inaan gashanay okay taas wata hadaba hadii loogadaadu ay halka kugu shaqeyn waydo waxaan sameyn doonaa in aanu iska dhidid gareyno kow loogadan aan iska dhidid gareyno okay kadibna aan halkan nimaadno qaybta tagaska halkan hore waa qaybti saddexaad aan ku tusay habka looga loo soo gashado labadaasi aday ku taalaada angalada ka dhiganayso laakiin haddii angalka ay kugu fool xumaato waa durkin doontaa okay een inter dowran samarka inter markaa tiraado waxa aragtaa waxa hoos u cararay dhammaan qoraalkii dhan taasna ma rabno oo waa tiin diidanahay marka waxa sameyn doontaa loogada xulanaysa kadibna waa soo move garan doontaa waxaanad keeni doontaa dhankan hoose dhankan hoosena waxa aragtaa hadii aad keento in uu yaraanayo space aanad ahayn marka koonahan baa soo dhigaysa koonahan ayaa soo dhigi doontaa halkan baa labadii la qaatay inaad soo dhigto okay okay waxa aragtaa in halka ay iyaduna macquul ku tahay waa marka aan kuu sheegayo inaad loogada dhinaca dhigato okay taasina wata ta kale ugu muhiimsan aan kuu sheegayo ardayo isku dhexyaaca keenta waxa ka mid ah waxa laga yaabaa mararka qaar inta loogadaada soo qaadato inaad halkan dhigto kadibna waxaad aragtaa qoraalka isku dhexyaacaya qoraalkaasi markaas si aanu isku dhexyaacin mid baad sameyn doonaa loogada waxaad ku ciwaad yareyn doontaa loogada kadibna positionka saxda ee standardka loogadu leedahay waa in la dhigaa koonaha la dhigaa okay waa in koonaha la dhigaa okay koonahaas waa in la dhigaa koonaheedana loo daaya loogada okay
مركز سياسة لوجو وين دونا كونها حسنا نديك دونا لوجدا وانا استادر كسح ذا اللوجدو هل كان سكول هذا مركز لوجدا ده نبي كان يقول بلا باك جراوند سياسة انا يعني يجي يقوم موقعني لكن حلقة من اللوجو ان سيرك لا استعمال سان ويكون موقعني مركز كونها هنديك ام بك كون هل كان سرديك ام بك كونها هنديك هذا هو تهلا مركز صورت انت بدون يقول عين لي وحويان عرض ده بدنا قاربا مركز مفكرية قرار سكول هي عسك لو قعدني ان كوغو عليه امك هل كان باندي waxa aragtaa dhamaan tagaskii qoraalkii uu isku dhaxyaaya okay kaliyaato waxa aragtaa in uu spacekii uu sidiisii u taagay marka mar walba aad move gareysa aad maamulata loogaraada si aan qoraal isku dhaxyaacin okay marka qaybta standard ka caadiga ahna waa halkan waad waawineyn doonta imika tagaska ee loogadaadi intaas aan ka dhigan doonta hadda hadii aanu yareyno shahaadada aan dib u noqono waxa aragtaa okay aan halkan dhigano u fiirso waxa aragtay imka in shahaadadeenu si fiican ay muuqato loogadiina halkaasii ayaan dhiganay okay en si fiican shahaadadii hadda way u muuqataa shahaado sharaf magaci qofka iyo mowduuci iyo cidiisiisa saxiix iyo dheedkina waa kuwa halka hoose inoo yaala guud ahaan markii uu dambeeyay sidaas ayaan u maamulnay laakiin maxay noo saamaxay waxay noo saamaxayna red click niraana kadibna awaab tagas tagno taasay noo saamaxdeen mar badhina aan u maamulno laakiin ardaydu isku dhaxyaa qoraalkaagu xamoodin in uu yaani uu khalkhal ku imi tagaska in badan ba inta ku celiyay marnaba ardayda qaar ba markaas ku dhaxyaa atagasku isku dayay inay baabiyaan qoraalka ilaa maanta soo qoreeyay marka waa qayb basically oo aad u adag run ahaantii dadka markay baranayaan ha ku dawaaxina wax walba qoraalku sidiisa ku soo noqonaya isku dashay aad imey ku soo kordhisay inaad cabirkiisa yareeyso haduu sawir yahay kaliya ta right click dhe kadibna waab tagas tag kuwan mid kamid ah uu ka xulo automatically marka waad yareeyneysaa haduu wixii aad fahmi weydo waad yareeyneysaa addu maasantihiin maanta waxaan jecelaystay shahaadada ay diyaarsan inay degdeg ugu sameysan kartaan weed oo weelkiina shahaado ku sameysan kartaan waxyaaba error keenana inay yihiin waxyaaba aanimika aad ugu celceliyo loogada marka la soo gelinayo oo badanaa isku dhaxyaaya qoraalka taana waad fahantimaan rajaynaya adiga kala muqaalka dib ugu cisho waynaa 10 kan 10 ku xiga sidaas iyo salaam aleekum raxmatullaah